السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذن الأهواء إذن سلامي ميلو بدو ندى فيدا كغانو شهين يقصد بعد برتي دا يوتيوب كا نوح عيقى قفك إذن الله اللاين وإسلا إساقي نوح عيقى مرلبات إمسا دحاد كسود بعد برتي دا يوتيوب كا إن أشتر لما أنتو حان دوني يا سؤالي اللي يسوي دي أو حقا دي في لوتري اللي يسوي دي إن سؤال آد مهم سن إن ولا لها سوماليات إن أو جوابه أو نامر بدن اللي يقصد عصد إن كسو حلو سؤاشاس سؤاش كو حيود عيس سدتا نوح كوران حدي مي بفاميل اهن او كاكوبن لو قف مي بكسو قاد اكزامبل يا لو قف ونين يحاكيسا او نغو سو بيرو اوبت مي بكا ابلاي جرين ان عصنيني وح ان مي بي اور اه او اني سنتين لكن مي اصوب بحد نتجدي اي اوبت اماد مي شعور رشي وصال لسعوتين ان بحاشا وحا لسوغا اما نتيجة رزال تيغو وحا لسوغا almost 7 ماطا نيكرا maybe qofka inuu marka 3 bilood 4 bilood uur laha macquul in markii ay la soo sheego oo mail la gaaro inuu maartay meesha cunu ku soo biiro oo maartay ubad dhasho ayaa macquul ah and actually sida maartay in sharciga yahay way la socdaan DV lottery kuwa maartay ku xille ee way la socdaan inay maartay nolosha iska bedeli karto maybe qofka single haduu yahay uu guursan kara yaani waa mudaffaq waa almost waa nus yar nus sano waaye een waa 7 bilood ama 6 bilood ugu yaraan weeyaan waa markii bisha 18 ablaay dareysay xaggaas 2 bilood ka qabtaa oo bishaana sugeys waa 7 bilood ama 6 bilood oo taqriiban aan dhigi kara marka waa nus sanad marka sanadkaas oo nus sanadka wax isbedeli kara haa isbedeli kara qofkii uu guursan kara maybe gabadhii uur lahayd uu dali kartaa oo umuli kartaa marka su'aal noocaas ah soo weydiiyay marka su'aasha faan doonayaa inaan isku dayo bixiyo oo walaalaha Soomaaliyeed aan jecelaysay inaan ugu faa'iideysto aan ayagana fahansiiyo and sida ayaga la socdaan ama sida programkii yahay ee qof nolftiisa u xayiranta ma jiraan oo yaani ma aha qofkan wax kale kuma darsan kartid wixii adiga hal mar sheegatid un baa ku dhameysanaysa micnaheedu ma aha and way dhici kartaa adigoo guursanin oo inaad apply gareysid single ahaan ku apply gareysid markay natiijadu ku soo baxday inaad adigoo married ah oo maaragtay xaas ah ayaa laga yaabaa in natiijadu ku soo baxdo waa guulaysatay aad ogaatid bisha shanaad marka ha hadii ubad ku soo beero familka maybe labo cunig ayaa haysatay cunu saddexaad la dhashay dhimma la cuniga saddexaad waxa uu lagaaga baahan yahay dhalashadii warqadii dhalashadiisa un baa lagaaga baahnaanaya laga maray baayo hadii aad ma aragtay guursatidna waxa uu lagaa doonayaa marriage certificate sida la socotiin baba qofka DS260 ga buuxinayo ilaa waa soo gudbi markii entry point ga soo gudubtay waa markaa guulaysatay waxa ogaatay waxa laga ogaatay inuu guulaysatay waxaa rabtaa inaad buuxiso foomkii labaad oo DS260 ga ahaa DS260 kaas waa lagu weydiinayaa nolosha wax iska bedelay ma guursatay ubad maad dhashay mise weli siriyaa tahay waa lagu weydiinayaa marka aday kaa go'daa marka waxaa laga yaabaa inaad maaragtay qoratid ciyaalkaaga marka oo ku dhashay qoran kartaa hadaad guursatayna xaasan yeesoo qoran kartaa DS260 lagu qortaa markaad guulaysatid bisha shanaad mi bisha lixaad aad buuxinaysaa weli si degdeg u buuxiya insha allah biidhin lahi kariim on time soo waqtigana ma aragtay in dhaqso ma aragtay lagu soo jawaabo process kaadana dhaqso kugu socdo in colleague waa aragtay oo maleynaya marka qof uu guuleysto guuleystanka micnaheedu ma aha inaad maartay guarantee tahay aad helaysid wax walbo laakiin waa talaabo talaabooyinkii ka mid ah sida hore idinku soo sheegayba marka aad guuleysatid oo ubadna idinku soo biiray DS260 gaas ayaad ku buuxin doontaa ee maartay detailka qofka idinku soo biiray ma wiil mise gabar ma aragtay een sawiraan laga ma weydiinayo waayo mal laga qaadi karo waxaa dhici kartaa xitaa inuu qofku yar yahay oo ku buuxsatay inaad ubad leedahay laakiin sawir ka qaadi weyso sawirka ka qaadina maybe oo kiya ahaan qof loo baa saddex bilood jiro sawir lagama qaadi karo waa ubad cunug yar weeyaan ama wax yar weeyaan lagama qaadi karo laakiin time la siiyaa timekaas ka bacdi oo maaragtay muddo kasoo wareegad markaad DS260 buuxinaysid information gis aan meesha gelinaysaa markay oo baasaboorka loo baahdo oo markaad safarad tagaysiin waa uwad qaadanaysaa macala warqadihiisa waa la tagaysaa marka sidaas waay marka haddii oo maaragtay ubad lahayn uwad kuu soo biiray ubadkaas kuu soo biiray waad kaxaysan kartaa kaama haraay kaxiritaankana DS260 waa lagu weydiinayaa hadduu yahay maybe nin ama xaas ay tahay gabadha waxay samayn kartaa waa la weydiinayaa qofka kula socda lamaanahaaga ma haddaad kaxaysanaysaa mise muddo ka dib ayaad rabtaa inaad kaxaysatid aday ku qusaysaa marka DS260 ku buuxsanaysaa mid kalena caruurtan waa lagu weydiin karaa ma adigii waalidkaa baxaayo mise adi caruurtaada baxaysiin marka taasna adigii ku qusaysaa oo maaragtay qofku wuxuu ku buuxsado
asal jirta dokumentum ba yar badan ay moogaysada kala wax iska isbedelayo ma jiraan marka ubad hadaan dhashay oo kugu soo biiray congratulations ubadka ka ma haray waad kaxaysan kartaa waad quraaci karaa mid kala jirto oo badana soomaalida ma laha laakiin dhaqaniyan soomaaliyan waan leenahay laakiin kuma dhaqanno yani wax la yiraahdo adopted children adopted children macnaheedu waxa weeyaan yani cunuga dhashay marka cunug dhashay ay sorry cunug ma dhalin cunug ayaa ma aragtay qof walaalkaa ka mid ah ama familkaaga ah ama relativekaaga ayaa cunug ku siiyeen maybe karsaal uu yiri cunugan marka soomaaliyan waan leenahay yani cubad dad koriyo waa jiraan dad umaar family dad oo ku tirsan oo dad miyi kasoo kaxaystaan soo wataan oo karsadaan way jiraan adopted la yiraahdo laakiin sida rasmiyan adopted anigu ma naqaana soomaaliyan sas loona qaana waa in adeerkayga waa anaa koriyo anaa soo kaxaystay waa naqaana laakiin sharciyaasha sida kenya ka bilaa waxaa ka jirto marka ubad dhashid ubadki maybe aad wax u hegeysid waxaa la geeyaa meelaha oo maaratay ilmaha lagu koriyo aqoominta la keeya meeshaasaa marku qof tago ilmahu soo gataa adopted children waa soo gataa cunugi adaa korsanaysa maybe dadka familka ilma la-aanta ah ayaa badana sameeya oo taajiriintana ah marka warqad yaada jirto oo caddaynayso inaad cunugaa soo adopti garaysay ma soo kaxaysan kartid cunugaana anaa biyo fuusigis kuma buursan kartid cunugan waalidan u ahay qof kale haynaya ma laha anaa haynaya lagaama yeelay waxaa lagaa rabaa in warqad ku lifaaqan tahay wiilkan ama qofkan aad usoo siiyey wuxuu ahaadaba inaad warqada kugu saxiixanta lagu dhahayo qofkaana asa soo korsaday ayaa loo baahan yahay moogii iskama kaxayn karti marka walaalyaa intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago wixii su-aalo kalena ah insha allah bidin illahi kariim waad ila soo wadaagi kartiin diyaar waxaan u ahay mar walba inaan maaragtay wixii waayo arag ama wixii aan usoo jeeda aan garanayo inaan idinka diyaarin bixiyo intaasaan ku joojinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu